ciidan kamaan dulsoon aan waxa ka dhicin ciidankii hore ee maray wadadan gaar ahaan kuwan waxa loo yaqaan koofiyad cas ciidanka ah maaliya madaxtooyada iyo madaxweyne bixi iyo dhammaan madaxweyneyaasha soo maray wadanka soomaaliya kuliyaha ciidanka maxamed shabcaan ayaa si gaar ah u daawanaya ciidankan maanta ciidankii kooxda ayaa dhacay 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 ciidank